Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulantu aan wanaagsan ku soo dhawaada sumidbro.com ee laga barto cilmiga computerka. Darsigeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabka iskaga diwaan geliyo sumidbro. Qaabka iskaga diwaan gelinayeen ardayda ayaan ku qaadan doonaa darsigeena maanta. Soo marka soo kacsatid sumidbro ama website marka soo gashid qaab noocan ayuu kugu soo bixi doonaa. So marka qaybta kor marka waxa waay login iyo sign up laba qaab marka isata waa mid marka login ka marku waxa loogu talagalay ardayda iska diwaan gelisay website ka ayaa loogu talagalay sign up kan waxa loogu talagalay ardayda hadda ku cusub ee rabta inay iska diwaan geliso sumidbro so marka waxa leenahay sign up ayaa leenahay click ayaan ku siinayna okay qaab noocan ayaa marka kugu soo bixi doona marka username iyo email iyo password inuu weydinaa username marka waxa jeceshay ka dhigo aniga waxaan leeyahay xamari tawan ayaan ka dhiganayaa emailkayga ayaan gelinayaa password ayaan sameysanayaa password cusub saan marka buuxino waxaa leenahay display name magaca qaabka uu soo muuqanayo magac nuucee baa kuu soo muujinaa magaca soo muuqanayo dad kale mooda arkayaan magacee kaaga dhignaa marka waxaa leenahay waxaa iga dhigtaa Xasan Cali Cabdi waayo magacaan meesha aad gelinaysid waa magaca ka soo muuqan doona shahaadada markii kooriska aad iska diwaan gelisid oo aad dhameysid kooriska waa magaca ka soo muuqan lahaa soo marka magacaadu saddexan meesha isku qoro okay locationka marka aad bay muhiim u tahay waayo waxaan ku kala ogaanaynaa wadanka aad joogtid fadlan locationkaada geli aniga waxaan leeyahay Soomaaliya ayaan joogaa okay Soomaaliya ayaan qorayaa username marka magaca username iyo password ka waxa waa magaca iyo password ka aad ku soo kala gali lahayd fadlan marka ka dhigo marka username fudeed ah oo aad fahmi kartid oo hadhowd aad ku soo gali kartid ka dhigo bio ga marka hadaa rasid waa ka tagi kartaa hadaa rasidna warbixin adiga kuugu saabsan waad qori kareysa halana marka complete sign up ayaa leeyahay okay aad marka wana smsmay okay activation code ayaan la diray gmail ka iyo noogu dhacay halkaas ayaan ka soo activate gareysanayna gmail ayaan soo kicinayna marka akana marka linkigaana marka ku dhufanayna okay waxa leena activate ayaan leena marka account cusub waxa jira hadda account cusub ee inoo nooga furmay sumidbro.com so marka hadda qaab noocan ayaa marka loo sameeyaa account cusub ama liskayga diwaan galiya sumidbro.com so marka waxaan iska la arkayna qaabka maxal raada koorsooyinka loo dalbado ama qaabka koorsooyinka liskayga diwaan galiyo ayaan isla arki doonaa so marka waxa leenahay all courses ayaan tageyna okay koorsadana marka hadda diyaar ah complete adobe photoshop ayaan kale ku siinaya gmail ka sigo iska xiraya okay waxa leeyahay marka take this course ayaan leeyahay click ayaan ku siinaya add to cart ayaan leeyahay si loogu gudbiyo qaybta lacag bixinta proceed to checkout ayaan ku dhufanaya okay marka qaab noocan ayaan marka u soo bixi doonaa kan ugu horeeya marka waa coupon code marka waxa waaye waa discount waxaan ku siinaynaa marka code baan ku siinaynaa ama magac baan ku siinaynaa waxaan ku leeyahay marka u isticmaal marka discountkaas marka qaybta aad geli lahayd marka waa coupon code marka waxaa jira waqtiyo qaar aan bixina baa jira soo marka coupon code ayaan kala ku siinayaa waxaan leeyahay marka sumidbro ayaan leeyahay apply ayaan leeyahay marka haddii da coupon code applied successfully hadduu qaldan yahay marka maxaa dhacaayo ila fiiri marka haddii coupon code oo san jirin hadduu yahay wuxuu leeyahay sumidbro that's no access code kan adiga aad gelisay maxal raadaa code kan aad gelisay ma ahan mid jira so marka waxaan leenahay hal oo ayaan iska tirayna waxaan leenahay apply coupon ayaan leeyahay okay next ayaan leeyahay marka qaybtan marka magacaada geli qaybtan waxaa gelisaa magacaada hore qaybtu ku xigta magacaabaha last name san cali cabdi ayaan leeyahay Soomaaliya ayaan jooga countryga Soomaaliya waaye phone number kaada geli marka qaybtan waxaan leeyahay 7 ayaan leeyahay marka okay email kaadana qaybtan hoose geli kadibna waxaan dhahdaa next dhe aan u jeedin hadda coupon-ka aan isticmaalnay wuxuu ahaa sumidbro waxaan laga jaray $2 ayaan ka reebay awl waxay ahayd $10 ayaa ahayd hadda waa $8 so marka waxaan leeyahay next ayaan leeyahay marka
baymentiga marka hawaya qaybta lacag bixinta. Lacag bixinta marka qaab nooc u bixinaysa EFTC plus aad u bixinaysa, e-dahab saad, e-sahal, e-taj, intaas ayaad ku soo diri karaysaa. Sidoo kale xawaaladaha waad ku soo diri karaysaa. EFTC plus marka waxaad isticmaashaa maxaa la yiraahdaa instructions ka meeshan kuugu qoran isticmaal. Marka qaybtan nambarka uu ku qoran yahay qaabka u diri lahayd kelig haddaan ku siino anaga hadda laptop ayaan kasoo gelinaa marka kelig haddaad ku siisid automatically wuxuu ku geyn doonaa qaybta wicitaanada ayuu ku geyn doonaa soo marka uma baahnid inaad qortid kelig ku sii taleefan haddaad kasoo gashay kadibna lacagta qaabkan hadda instructionkan mar maxaa la yiraahdaa wadooyinkan meeshan kuu qoran mar e-dahab iyo maxaa la yiraahdaa taajkana waa sidoo kale ayuguna marka waxaan leenahay place order ayaan leenahay intaa marka dhameyno sidoo kale waan kusoo dari doonaa Stripe iyo Paypal waan kusoo dari doonaa maxalena marka place order ayaan leeyahay so marka waxa ujeedin inoo noo soo baxay form dam inoo noo soo baxay qaabkii lacag bixintii marka invoice waa kan marka invoice kan marka automatically ama directly waxa lagugu soo dari doonaa gmailkaada ayuu kugu soo dhacayaa gmailka mar labaad hadaan soo kicino automatically marka invoice kan marka waa wuxuu cadeynayaa maxaa la yiraahdaa lacag bixintii meesha ay kasoo gashay invoice kan marka anaga ayuu noo soo diraa directly adigana uu ku soo diraa gmailka soo marka uu ku soo dhic doona gmailka aan soo kicino marka hadda waxaan uu noo soo dhacay ujeedin kelka hadaan ku siino waxa ujeedin your order has received and orderkaadi waa la gudbiyay ama xogtaadi waa la gudbiyay waxaad sugtaaba waxaad aragtaa maxaa la yiraahdaa xogtaadi waa la gudbiyay waxaad sugtaaba waa in lagu soo furo koriska marka wuxuu sheegayaa lacagihii aad bixisay qaabkaad ku bixisay maxaa la yiraahdaa waqtigii la bixiyay iyo waxyaabahaas buu sheegaya koorisyada marka qaab noocaas la iskaga duwan geliya daqiiqado yar ama saacado yar aa sugeysaa inta aan maxaa la yiraahdaa ka aqbalayn oo aan maxaa la yiraahdaa kasoo furayn waqti yar ayaan sugeysaa oka marka aan kusoo laabano profileka profileka marka waxaas kusoo geli doono qaybta marka koorsiska ay kusoo geli doontaa markii kooriska lagu soo fasaxo ama kooriska lagu soo furo qaybtan kooriska ay kusoo geli doontaa okay marka haddaad u baahatid maxaa la yiraahdaa in magaca iyo waxyaabahaas aad iska bedeshid ama waddanka aad bedeshid ama sawir cusub aad soo gashatid waxaad tegaysaa profileka ayaad tegaysaa qaybta marka waxaan kasoo gelin karaa profile photo ay ku qoran tahay waa soo geli karaa sawir ayaan soo geli karaa waxaan leeyahay marka laba qaab waa marka soo upload gareeyo oo computerkayga uu ku jiro ama in maxaa la yiraahdaa sawir cusub hadda aan daho sawir cusub iga qaad soo marka inta ayaad kasoo gelinaysaa waxaan rajaynayaa marka inaad fahamteen qaab noocaas ayaa loo isticmaalaa website-ka Summit Pro waxaan rajaynayaa inaad fahamteen waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.